shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyahooda waxa ay ka dhiibteen isbeddelka lagu sameynayo sharciga bangiga dhexe, iyadoona la sheegayo in nin ajnabiya loo magacaabayo. Warbixin waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayga Cabdinuur Cismaan Aadan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlaya aragtidooda ku aadan in bangiga dhexe uu maamulo qof ajaanib ah, kaasoo ay u codeeyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan. Haddii aan ka dhibto fikirkayga iyo ra'yi ahaanteyda, go'aankii baarlamaanka ay ansixiyeen ku saabsanay in loo dhiibo bangiga dhexe ee Soomaaliya nin ajnabi ah, horta waxay ka mid tahay waxyaabaha ay horumarka ay dowladda gaartay ay ka mid tahay in waddanka uu ka shaqeeyo dad ajnabi ay ka shaqeeyaan, la tuso ummadda inay wax la dhigan karo dowladaha kale ay dhigan karaan bangiga lacago ama si istaraatiiji u shaqeeyo, waa horumar lagu tallaabsadaan leeyahay. Nihu arrintaas horta markaan maqlay aniga aad iyo aad aan u naxay. Ma ahan in nin ajnabiya loo dhiibo bangiga dhexe Soomaaliya. Waxa waaye war dadka baarlamaanka noo jooga ajnabi may noqdeen, mase waa Soomaali? Inay ajnabi noqdeen bay la noqotay, arrintaas waa lagu fududaaday. Waxaan leenahay haddaan shacabkanahay aad iyo aad aan uga soo horjeednaa, ha laga laabto arrintaas haddii laga laabo karo. Qof ajnabi loo dhiibo aad baan ugu faraxsanahay. Anagana waxaan rabnaa wax shacabku wax u qabanayo, ama qof shisheeye ah ama qof sukooye ahaado, qofki anaga wax noo qabanaya oo waddanka u qabanaya aan doonaynaa. Qabiil macnaheeda waxba lagu ma gaaro, nabad ayaa horumar lagu gaaray oo wada shaqeyn ayaa horumar lagu gaaraa. Marka anigu waan aad u taageersanahay barnaamijkaas. Maasha Allah, ninka u magacaabeen banka dhexe Soomaaliya ajnabi siyaasada uu soo geliyo, hadaan nahay shacabka reer Beledweyne, hadaan nahay gobolka Hiiraan, kuma qanacsani doorashada u magacaabeen ninka ajnabi banka dhexe. Marka waxa waa qofka ajnabiga oo bangiga loo dhiibayo isaga qabiilka ma aha, qabiil ma aha, ninkaas qabiil ma aha, mana yaqaana qabiil. Soomaalinimo sida Soomaalida ay tahay unbuu ma aragtay markaas, yacni ajnabiga san taageersanaya in loo dhiibo oo si fiican ahaa. Waa suurtagal maanta hadda dalka Soomaaliya wax badan oo burbur ahaa muddo 38 sano, marka burburkaas saasi tahayna waxa waaye dalka ajnabiga ayaa badanaa dadka caawiya oo hadda dalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Maxaa loo diiday marka inaan hantideena u dhiibno, haddaan annaga isku kalsoonayn inaan u dhiibno ka dhigano, maxaa loo diiday? Aad u taageersana, aad u taageersana, waayo aamin darra meesha taalle. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaalinimada inay dhammaataa umalaysaa Soomaalinimada, laakiin weli ma dhammaan. Ajnabi u dhiibitaankiisa Soomaaligii inuu dareemo weeye damiirkiisa, waxaan ummad Soomaaliyeed u gudbinayaa dhammaan meel kastay joogaanba, Soomaalinimada inaan dib u ogano yaa loo baahan yahay. Sidaas awgeedna waxaan anigu leeyahay, kaas ajnabiga maanta waxa loo doortay Soomaaligiiyaa laga waayey, wax dalkiisa iyo dadkiisa baan faca. Ajnabigaas aa ku roon, aan dhihi lahaa anigana. Dhowaan ayay ahayd markii golaha baarlamaanka uu ansixiyey sharci fasaxay in qof ajaanib ah uu qabto xilkaasi, balse qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay ka soo horjeesteen xilkaasi in loo dhiibo qof ajaanib ah. Cabdinuur Cismaan Aadan, Carays, idaacaddii TV-ga Caalami SBC, Beledweyne.